kusoo dhawaada dood billa oo telefishinka caalamiga story ku talagalay dhalinyarada kala duwan ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Dooddu waxa toddobaadkan igu martay aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaro kala duwan oo dhigta jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Hargeysa iyo dhalinyaro kala duwan oo ah ururka Kansoor ee ka howlgala magaalada Cirgabo. Dhankayga midig waxaa fadhiya Khaalid Cabdiraxmaan Axmed oo ah afhayeenka ururka, waxaa sidoo kale dhankan ka xiga Ismaaciil Cali Xasan oo isaguna mas-uul ka mid ah mas-uulada ururkaas. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa Mubaarak Axmed Cali oo isaguna arday dhigta jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa iyo madal isagoo laftiisa dhigta jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhawaada telefishinka Star. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan isku bilaabnayna doodeyna isku bilaabnayna insha Allah. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa Khaalid Bal, waxaan macluumaad naga siisaa waqtiga ururka aasaasteen maadaama aad uga fahayeen ururka tahay iyo saameynta uu gobolku leeyahay. Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdillaahi Yuusuf. Ururka Kansoor Youth Organization oo ah urur ka howlgala gobolka Sanaag, waxaa la bandhigay ama la aasaasay oo ahaa muddadii ugu horreysay galeelkiisu 8-dii bishii 9-aad 2017. Ururka Kansoor oo urur dhalinyaro ah oo ku shaqeeya si volunteer ah ama mutatawicnimaa uga adeega bulshadeeda. Ururkaas oo ah mid aad ugu jiray hadda muddo 2 sano iyo dheeraad. Ururkaas oo mid had iyo goor u taagan waxqabad bulsho si mutatawicnimaa oo howlkarnimo leh. Aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay. Aad baad u mahadsan tahay. Isma waxaan macluumaad naga siisaa balqaabku ururku xilligu bilaabmay iyo in waxay ku dhaliyeen ururka bilowdaan. bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay aad mahadday suubanka naga casaaqonna. Aad baan kugu maxaday xiriirii weli Cabdillaahi Yuusuf, sida quruxda badan ee aad noogu martiqaaday. Haddaan ka sheekeeyo waxyaalihii sababay ururka Kansoor in la aasaaso, waxaa ka mid ah baahiyo loo qabo markaa ururka oo ay ka mid tahay in la helo dhalinyaro horumarinta ka shaqeysa deegaanka. Baahi markaa loo qabay oo dad badan inoo soo bandhigeen, markaan cilmibaaris badan sameynay inaan u sameyno urur horumarka gobolka shaqeeya. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa waaxo fara badan, wuxuuna taabtaa baahiyaha ugu badan ee gobolka laga qabo. Waxaa kow ka ah horumarinta deegaanka, in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la dhiso, iftiimina lagu sameeyo oo kale. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa wacyigelinta dhalinyarada, dhiirigelinta nolosha iyo waxbarashada. Waxaa kale oo wuxuu sameeyaa ururku ka qayb qaataa treyno lagu tababarayo ama lagu dhisayo dhalinyarada. Wuxuu kale oo ururku ka qayb qaataa wacyigelin ugu baxayo diinta Islaamka oo awareness ah oo dadka la fahansiinayo, dadka tuulooyinka aanay diinta xoog u gaarin in lagu sameeyo cilmo loo diro, dadna la sameeyo wacyigelin fara badan. Waxaa kale oo ka qayb qaataa dawladda soo saaridda hibooyinka ama dhalinyarada hibooyinka ku gaxsan yihiin halaaburka iyo qoraayada, in hibada dibadda looga soo dhigo, bandhig loo sameeyo dabadeedna hibadoodana dibadda loo soo dhigo, oo kii qoraana qoraanimadiisa lasoo saaro ka qayb qaataa. Baahida ugu badan ururka loo aasaasayna waxa weeye baahi loo qabo marka deegaanka oo dhinaca deegaanka horumarinta iyo arrimaha bulshadada. Aad iyo aad u mahadsantahay Mubaarak. Aad waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda ka dhigta magaalada Hargeysa gobolka soo jeeda. Balka horan adigu se kula muuqda in dhalinyarada kala duwan ay isku xilqaamaan oo ay urur sameeyaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalu. Horta aad bay u fiican tahay, horta waxaa la dhaho participationka ama ka qayb qaadashada dhalinyartana aad iyo aad bay usoo dhaweynaynaa, maadaamay gobolkii u noqdeen dayax usoo iftiimaya yeelkadeedii. Horta wey meeshii loo baahnaa weli mii gaadhin, yeelkadeedii meel fiican bay marayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyarta. Naftigeygu waxaan la garab taagannahay waxa laada iyo hiliyahoo maskax iyo maanba waxay u baahan yihiin. Anaguna aad baan ugu garab taagannahay, waanana u mahadcelinay. Khaalid, hadalkaaga waxa ku jirtay may gaadhin halkii loo baahnaa, halgaba doonaysay inay gaadhaan? Horta mar walba meel xaalad baa loo baahan yahay, marka xaalad baa wax sababta. Xaaladdaasaana loo baahan yahay in la xaliyo. Horta wax walba meel baa laga bilaabaa, initial bay leeyihin, fiina la way leeyihin. Horta waa sax inay horumar bilaabaan oo
دليار بدن أي برادوكيان زي شيئين هذا الكود كم وقتا لكن سأن أرتها ميل في عم بمريان لكن مش لوبهنا هيد إن هيد هيد أي لفت جود وبهان قبل ذاك عليه إن لكن هرمك هرمك وور سوى قبل كار هرمك مركه واد إن طلبات وحول بإني شيال بليه إني شيالك ولي هرت ميل دحين مريان لكن هرت مش جوش عطيت لوبهنا ميكي وين سكوس نقولنا مدر مركه لك سلوك تلفيش غستار هل معلوم أنك سمدر إن بدن بدأت مقالة هرقيسة شوكتي قبل كي سنة كي هل مربات كتا سيد معلومات كان قوينو بل حالة قودة قبل كي يؤرك بل سيدة بدوار كتا إن أد بدون ما سنتي عبد الله يوسف سوى في هذا القالية إن أتانو شو دادو شاشة الويديسي أنا قبل نقودش إن بدن نوان شوكي مدى سنة إلى سنة لبس سنة أمبانك سوكية إن وحياة بدن أو قبل كيس كبدالي وجيرا waxyaab badan oo dhaliil ku leeyahay inuu jiraan in hadan ku kala qaado waxyaab badan oo dhaliilka ku leeyahay iyo wax faa'iido ka yimaada oo ku yara horumaray oo jira ururkan soo roo kala ba kamida oo qayb iftiiminta ee ay sidee sheegeen waxyaab badan oo aan halka ku soo koobi karin ay qabteen in waxyaab badan oo dhimaana ay jiraan laga bayaabo inay ku hamiyeen ama ay ku yimaadeen in waxa kale dib u dhac weyn ku jira gobolka inuu aad buu hooseeyo مثلاً لح قبل بس ما لنا وين شنتها قبلك هالآد بينقول مسين حق أقونت حق دين هيد حق دين عكس ترى سبب إيه وح سببي أنا وح نركرا وما مدي دكين مش بدك دكين مش وح نقول شيء ذا مهل كاس تعيد به جامس عيد به جامس عيد ما شراه وهيسا عيد ده صار لقى اكتادتك أيه جامني سيد أودك ما يعني سيد وح والله مثلاً قبل كان قبيلات بعضو حريص وحبرشة دي بعضو حسيس سبورتس كي واسيدو كالي قادو حسيس ان وحاجرا اسمه اسميال بدن او يدولاد دادر دحا لغسو غيه كو يدولاد حسي قبان لهايان وقادو قبيلات باتشرا انو مركا وحان قبان قبل كان انو قاد دي بداسين وانو قبل لدى حاتن ما تعمل تتنك ان ورکان صور استقو این بدن قبل کشتهایی میل کرد دوون دست سیدن معلومات که اینو سیب دارد تا این ارتو اون سودوینی و ارکس هر بدایا و حنا قبض و حنا یوگمی این مثلاً و حیابه قبضان و حکم داد سیدی دینت افیدیا آد بان ارتو قامانیا یه سما فرق دلیل داد یاری دلیل داد یاریار و دی آد هر کدوم تمریریهین و حویت ره لکی و حیابه بدن اینه کسود ران بانكسي جلالة محاكمة الحيوان دون سنكسي درا وحكسي باركين لا وحكسي جلالة استحكاك البشرة وهرمي دون مهم سيد بشرة وين لا نيرد وين كودو نواحي جيدا إنا تكتغان أي سميان تيم قبيلة لدقال أبضل ما صدق ونسكو صلوغان هنا أسمى صاحب الله حكا كدواتيين إن يعني قدهان قبل كوي هاي وقبيلة دينا كي جرتو إسلحقل كي برشدو آدو لي هاي بل كورن إن أوركي نسوق الشقي إسلحقل كي برشدو هاي قبيلة إن أبضل ما صدق هاي بسم الله الرحمن الرحيم إن ويقين تا دين إسلام كا إن مركلا سميدا يو duuriyey kala duwan ba jira oo laga galo oo waxa ka mid tahay dir ee magaalada Tarnifin u fuliyo kala ka mid aha ee waa magaalo 90 km u jirta magaalada Ceergaado ee wax aad loo xantay inay tahay duuriyowga ee qabyaalada ugu badan ee ku dhacdo gurigii meelaha waxa yaabeen dad badan oo saxay ay joogan ee waxa ka mid ah wax qabadyadii wacyigelinta diinta Islaamka markan u sameeyayney ee mowduucu taqa u waxa in la yiraahdo dadka Islaamka inay dad walaal ah oo qabyaaladda la iska ilaaliyo door weyn oo istaxgal dhalinyaro waxaan soo ka qayb qaatay wacyigelinta ee waxaan markaa eegtid qabyaaladda ee caalamada kale ama wadamada kale markaa xitaa eegtid waa wax ka jira laakiin ta Soomaalidu waxa noodaan xub ee indho waxa dal loo fafirsado inay aad mashquush gobolada kale way ka jirtaa aan u aaminsanin ka ismaan ahaaneed
ergaamina qabyaal badan ka jirto ee waayo waxa jira research iyo baarisho badan oo ka sameeyay gobolka iyo gobolada kaleba oo aan research iyo sameeyay oo bandhig aan rabnay inaan u qabanno ee waxa jira qabyaaladu ergaabo aad bay ugu yaraa ee waayo waa magaalada kaliya ee qabiilo fara badan oo ilaa 8-9 gaaraya ay degan yihiin gobolada kale kama dhaafo oo waxa la yaabaa in xaafad quraan wada degan yihiin ama reer wada degan yihiin waana waxyaalaha sababa in horumar badan uu sameeyo laakiin gobolkii waxaa jira wax dad fara badan oo kala duwanaashaa marka aan ka ismaan ahayn ma aaminsan qabyaaladu way jirtaa laakiin kuma fara badna ergaabo waayo dadku waa dad isdhex gala gobolada qayb ka mid waxaa jira labada wiil ama inanka iyo labada saaxiibada ah ee kala gaarka ama labada qabiil kale inaan isu soo dhex gelin laakiin ergaabo waa isku dhex jira waana kala guursadaya waana la wada degan yahay hasoo door muhiima bay ka qayb qaadatay oo marba isterbay soo maraysaa waxaan waa wax qorshayaal ay u baahan tahay inay dowladdu ka dejisato dhalinyaradu inta awooddeeda ahayd way sameeyeen oo anagu waanu sameynay wacyigelin fara badan oo xagga weliba diinta aanu dadka ka tusayno ee macna sameynaysana xagga maadiga dadka ka tustaagan xagga diiniga ee diintan islaamka waanu ku tuxuqulayn isku xukuno taa door muhiima oo fara badan bay ka qayb qaadatay aad baad umahadsantahay Khaalid ku soo dhow mar kale saaxiibada waxay ku dhawaajeen in guud ahaan gobolka uu yahay mid qabyaaladu ku badantay qabyaaladii cismaan baa aad inooga warramay su-aashan ku weydiinay waxay tahay marka la eego xagga xukuumadda inta waqtiga ururka hayseen xukuumadda wada shaqeyn noocaa baa leedihin rabaadaad ayaad baad u mahadsan tahay walaal cabdillaahi yuusuf waxa weeye haddaynu eegno xukuumadda iyo xansoor waxa weeye horta wuu jiraa xidhiidho naga dhexeeya anaga iyo xukuumadda waxa jira waxqabado fara badan aanu qabanay xukuumaddu lafteedu naga caawisay kasoo qaad dhisidii markii aanu yableelaynay inaanu dhisno calaamada ama aragada laga soo geliyo magaalada dowladda hoose qayb bay naga ahayd markii dambena waxay noo samaysay madal qurux badan oo dhiirigelina aan doonayno iyana inaanu dhambaal mahadcelina halkan u marino maayarka degmada ceergaabo iyo dhammaan hoosta qaadadiisa iyo ciddii la shaqaysaba way jiraan kuwaas iyo kuwa ka badan ay wax nala qabteen maayarka laftigi baraasaabka laftigiisu xubyaha dowladda hoose iyo dhammaan dowladan jamhuuriyadda somaliland ee bilaan ee boqan aad iyo aad khaalid su-aasha kalena ku weydiin waxa weeyaan in badan baa gobolkii waxa la yidhahdaa gobolku in badan buu dayacnaa aargadaa sheegteen ma lahayn maxaa idinku dhaliyay inaa gobolka idinku aarga ka samaysaan ma xukuumadda idinla timi mise idinka qorshaa keensa wallaahi horta wuxuu ahaa fikir saliima oo nin caqli toormoon kasoo maaxday anaga waxay tahay ahmiyadda iyadu aanu waxyaabaha aanu ku taaganahay dhidibada aanu isu yagleelay ama aanu isku dhisnay waxaa ka mid a qofkii fikir la yimaada fikirkii ee gardaadsan inaanu ka qaadno oonu meel marino waxaa keenay nin dhalinyaro oo fikira iyadoo dhalinyaro fara badan taa ay riyadooda ahayd laftiga iyaga riyood ay ahayd nagu dhalatay dabadeed waanu ka shuuraynay oonu ka wada hadalay riyadaas sababo jiro awgood haddaan ka hadlo sababu nusuulkeeda ama sababta keentay inaanu aargadaa dhisno waxay ahayd gobolku ma lahayn calaamad lagu garto soo gelitaankiisa kala garan maysta markaad marayso kalma ama yufle ama deegaanada ku dhow ee hoos imaada ceergaabo salaajigeed waxaanu door bidnay waa ceergaabo iyo yufle saa lagu kala garan karaa maxaa tusinaya qofkani inuu yufle kasoo baxay oo ceergaabo soo garay maxay ku kala duwanaan karaan baan isweydiinay su-aalahaan isweydiinay marka kuwaasi waxay dhaliyeen dareen xambaarsan inaanu calaamadan kaga duwno deegaanadana hoos imaada maadaama aanu nahay dhalinyarta hansoor iyo dhalinyarta la shaqaysa ururka hansoor aad baad umahadsantahay madar saaxiibka wuxuu ka dhawaajay in ururkaanu gaadhin halkii loo baahnaa bal ka waran adig mase kula muuqataa ka madar ahaan anigu waan ka fikri duwanay cabdillaahow aad iyo aad waxaan ka fikri duwanay urur isagaa meeshu himiladu u socday iyo himiladu kasoo bilaabay isaga u taallaa qofka qof matana waa adiga dee kaba soo qaad iskuul baad bilowdaa soo ma iskuulkaaga inaad himilo leedahay meel ku dhammayso inaad jaad gaadho inaad hadaf sheelato oo wax adiga khuseeya laakiin anigu ururkuna tiisu taa tahay baan qabaa ama ha u qabto gobolka amba meelaha ka sokeeya laakiin cidda maamulaysa iyo cidda ku jirta hadafkooda iyaga u gaartay anigu intaa mid ka duwan baan qabaa oo ah ururka ma dhaliilayo ma dhaliilayo laakiin waxyaabaha gobolka ka jira shaqooyinku waa la kala leeyay saadu aragtay mooye
waxaan u soo doornay maayarada iyo golaheena deegaanka waa inay bilowda magaalada ka shaqeeyaan. Aad iyo waa inay horumarka magaalada horumariyaan. Waa in wax kasta oo magaalada ka khaldan ay hagaajiyaan. Oo argada dee waa dhalinyaro isxil saartay, inkastay dee ay ganacsatadu lacagta iyaday ku daaqday. Haddana fikir baa jira ah inaad fikraddii keento ganacsatada waaweyn ee dee ilaahay maalka siiyey inaad u soo bandhigto fikirkaaga. Ay argo weyn oo qurux badan adeedna ay kaga dhisaan sida talasoom oo magaalada dhexeeda ka dhisay. Inkasta iyagu dhalinyaro yihiin aanay awoodinta dhaqaalaynta lagu mashagala. Haddana waxaan qabaa cunug inay shaqadii dowladda hoose tahay oo cid baa loo saartay, cid baa loo xilsaartay, cid baa ka mas-uula. In qof kale shaqadiisi qof kale qabto horta anigu wax fiican ma arko. Waad mahadsan tahay. Marka la eego isdhexgalka bulshada iyo ururka Hansoor, waa ka qayb horumarka dalka iyo danta qaranku. Marka la leeyahay dhalinyaro, dhalinyaradu qaybo kala duwan oo bulshada bay hokutsaale u tahay. Ururka Hansoorna in badan buu gobolka ka shaqeeya sida loo sheegay. Maxaad dhalin u haysaa ururka Hansoor? Horta waxaa la yidhi dilbaantunta cilaaq dalbi, dhalinna waa diyaarinaysaa oo waa sidaan sheegayo dhinac inay ka rarnaato baasha ma fiican. Inaad dhinac ka rarnaato waxaan u jeedaa inaad isku koobto haddaad dee dadkii dhex gashay oo aad dhinac dee un aad sida u sheegayay aad laba wax un awoodda saarto iyagoo ajendahaaga ay kugu yaaliin dhowr iyo toban qodob. Anigu intee inaanay waxoodii ka soo bixin baan arkaa. Marka dhinacan la saarayo maxaad uga jeedaa dhinac inay saaraan awoodda? Matalan awoodda waxay saareen matalan oo kale bilicda magaalada oo waxaad u fiican gobolku inuu qofkiisa horumarsaana way wanaagsantahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan raggii loo doortay inay ka shaqeeyaan. Mubaarak saaxiib waxa ku dhawaajay in ururka Hansoor uu shaqooyin kala qabtay oo shaqooyinka dowladda. Ma ku raacsan tahay saaxiibkaa inuu dhaliisha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahu, waxaa jirta horta nin walba shaqo ayuu leeyahay. Marka la joogo maxay tahaydii ka dowlad ahaan iyo ka urur ahaanba, inagu markaynu dowladda joogno dad baynu soo dooran gole shacab, dad shacab baa soo doortay golahan meesha jooga. Ceergaabo markaynu gelinno iyagu waxay dhaheen say kala waajiyeen ama sida muuqataba waxay u sameeyeen argo la galo. Argadaa la galo waa astaan fiican oo gobol magaalada caasimada usoo kororay. Laakiinse markii hore dad baynu soo dooran, dadkaasi inay marka hore u sameeyaan argada oo gobolka astaan lagu garto oo lagu galo ayay ahayd ma garab. Horta taas waan ku raacsanahay sababta oo ah dad baynu soo dooranay, dadkaasina waa inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada gole deegaan oo fiican oo dad gole shacab ma tiri kara aynu soo dooran. Ta kale waxay tahay ururku horta aad buu fiican yahay oo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday inay u sameeyaan maxay tahaydii argo iyo astaan gobolka lagu garto. Alxamdulillah maan leenahay oo maanta way noo dhisan tahay. Ta kale tan qabyaalada isdhexgalka bulshada waxaa jirta filifiliyo keliya maaha gobolka Sanaag aad buu ballaaran oo gobolka Soomaaliland ugu weyn markaynu joogno Soomaaliland. Filifiliye erifilin waynu ognahay oo xaalad aada u xun ayaa ka aloosan oo ka taagan. Markaynu erifilin joogno anigu waxaan taagnaa ama iiga sheekeeyay qof ka mid a dhalinyarada erifilin wuxuu yidhi nin ka mid a niman maxay tahay waxay ahaayeen saaxiibo waxay wada siixan jireen guri isku guri sanadka hore. Sanadkii labaadna waxay sababtay qabyaaladda ka taagan ama dadka isku laynaya gobolka inay isdhaafaan oo aanay salaanta sharciga haba yaraatay aanay iska qaadan. Taasina haddii ay yihiin urur wacyigelina oo ka shaqeeya taas waxay ahaayeen inay cilifiin tagaan wacyigelin kasoo sameeyaan dhalinyarta soo baraarujiyaan. Waxaan qabyaaladan shaarka inaga qabsateena dadka baabiin karaa oo dhalinyarada in iyagu dhalinyarnimada ka shaqeeyaan bay ahayd ma garan. Aad baad mahadsantay. Isma saaxiibka
labada saxii waxay aad uga dhawaajiyeen in gobolkii ay idinku shaqooyinkii dowladda aad ugu mashquulsheen. Waxaad ku oran lahayd halkaa? Aad bay u mahadsan yihiin nimanka dhallinyarada aqoonyahanka jaamacadaha noo barta ee ku dhowa isbedelkii ama dhallinyaradii gobolka ka bedeli lahayd. Waxaan aaminsanahay kalaga shakeeyo dhallinyaranimo sida dhallinyaradu aaminsantahay way ka awood badan tahay dowladda hoose. Iyo waxaan sheegaysaa liin dowladda hoose baan qaban, muhiim ma aha in dowladda hoose wax qabato, ee waxaa muhiima yaale meesha bay taala su-aasha. Markaanu leenahay ururka dhallinyarada hansoor ma aha urur yacni Khaalid Soomaali iyo Cismaan ku kooban, laakiin wuxuu matalaa dhallinyarada ceer gaaba ama sanaag oo dhan buu matalaa. Cidda sanaag lehna ma aha dowladda hoose oo 2020 xubnooda ee waxa weeye reer ceer gaabo. Anagu markii aanu aragnay baahiyo badan gobol ka jira horumarka iyo dhinac kasta qabyaaladeed, waxaan isla qaadanay xagee maanta wax ka bilaabi kartaa, sidee wax u qaban kartaa? Waayo waxna isweydiinay maskaxdeedaanu in badan ka guuxaysay, waayo dadka wax horumarin kara waa kuma? Dadka wax horumarin kara marka laga sheekadiyo dhallinyaranimada waa 175 la yiraahdo, marka laablaabla geladii Soomaaliland ama Soomaalidaba 175 door saameyn labaynu ku leh, waana shaqo anagana saaran. Hadduu garan waayey xildhibaanka dowladda hoose fadhiya ee waqtigiisii uu dhacay miyaanu wanaagsanayn Khaalid Soomaali oo 2020 jira ama 20 jiro nin dhallinyaro oo secondary dhigta inuu dalkiisa horumar gaadhsiiyo oo uu horumar qabto? Talabaad aan ku dar lahaa dhallinyaradan u sheegi lahaa nimankan dhallinyarada saaxiibada xoran lahaa, noloshu maaha inaad jogtid qof yacni wax qabadaya, laakiin waxa weeye xikmad baa tirahdaa qabo wax qabo, xayman doono dad kula qaban doona. Markaamkan wax bilaabi diide cidxuna lama qabaji, laakiin hadda markaan wax qabanaa lan in dadkii usoo jeedno ay ka go-aan tahay baa wax la qabtay. Fikirkan aaminsanahay waxa weeye reer ceer gaabo ama dhallinyarada ceer gaabo ma aha dhallinyaro marka in yar 110 la yiraahdo ma aha dad ay ka go-aan tahay horumarku. Sababtu waxay tahay waxaa jira testiyo badan aan marin dhallinyaro fara badan oo qeyb jaamacada ceer hadiisa ka dhigata. Markii aan ergada dhisaynay oo kale waxaa nagu soo baxay dhaqaale fara badan oo qeyb ka mid aanu nalagu yeeshay oo deyn oo kale. Waxaan u bandhignay dhallinyaro fara badan oo nimankan ka waaweyn oo labeenta gobolka ah oo mid kasta uu shaqaysto, waxaanu noo sheegnay in argada ay maanta dhammaatay, laakiin ay waa qabo baxyo fara badan. Mid kastii waad mahadsantihiin, horumar badan baad qabateen. Hawshan waan ka qayb qaadanaba yiraahday, xitaa qofka bilaadanka xitaa soomaa hadda halka beerka lagu dhufay nubiskado, halka tambeerka lagu dhufay nubiskado, waxbayd baa qaban karmay inay wadi dhiiri gelidayna qolo raganimo. Waxbaan idila qaabadaydna annagu idinkan halkan idin joogna wayna gubaabiyeen xiraadeen dhaqaalaha inta dhiman oo kalena waxbaan ka qabadeen. Haddana markii aanu ka tagnay magaaladii oo aan nini ergaamkan tuna naga soo dabadira dhaqaalihii wixii aad ka qayb qaadan talayo tusaale cidna la soo xidhiidhay maanu arag. Aad baad mahadsantahay. Markaa taasi waxay gogoldhig u tahay ama astaan u tahay dhallinyarada ceer gaabo qayb ka mid ah oo 110 waa dad horumar diyaar u ah, laakiin waxaa jira qayb aan dhallinyaro diyaar u maaha, laakiin waxay diyaar u yihiin dhaleecooyin la dhaleecayada iyo dadka siyaasadda ama dadka xilka inoo haya. Misale kalaan ku daryay Cabdullaahi oo kale hadeer oo kale dadkan xildhibaanada inoo ah oo kale ma aha dad waxqabadkoodu yar yihiin, laakiin waxay waa nin dhallinyaro ah oo jaamacad soo dhameeyey ama jaamacad dhigto la xisaabtama intuu aanu 30 ama 20 dhallinyaro urursado. Wuxuu kala hadlayay mar alaan ku toogaba danihiisa iyo shaqan duniya wax noocaas, laakiin muu arag qof la xisaabtama? Haddeer hansoor markay soo baxday dhallinyaro ka kooban 30 dhallinyaro ilaa 25 dhallinyaro oo arkeen sidii la isugu duuban yahay iyo isku xidhnaanta, waxay door bideen inay wax qabtaan oo gobolku dee adaro kale dowladda hoose argada waxay ka qayb qaadatay 100% baan oran kara. Aad baa 50 Khaalid saaxiibada waxay ka dhawaajeen in ay gobolkii qabyaalada ka jirto sida Mubaarak uu ka dhawaajiyay calaf weyn balka waran xagga qabyaalada saameyn noocaaba ku leedihiino marka calaf weyn xilliyadii qabyaaladii oo kale saameyn noocaaba urkeen kulaa. Taasi waa qodob aad u wanaagsan. Haddii aan kaga hadlo falcelintayda, waxa weeye horta qabyaalad Soomaalidu waxay tiraahdaa run iyo ilkaba waa la cadeeyaa bay ula jirtay Soomaalidii hore. Marka waxa wanaagsan runta in mar walba la soo bandhigo. Horta qabyaalad walaa la nusqaami karaa, laakiinse qabyaalad la baabi'i karaa habyaalatii ma jirto.
أن صبته وح إنه إلى جيران إلى حتى كهنة قام أن رأي ي ي ي ينبو كرنا يا وحوي وح عادة إنه نقطة إن أنا لقى كله حشون كبير أن حتى سامين تانا نو كل حين تجينا دقات أن بحشتة جمعيه ودم بيه أن كان كيكو ريو حشوني ألفين إلى عقار عرق أن أنا جيو اسمان أن ما كسر حن كودني ريسيرش بان ودني حركة يكاد يعنى تحت القبيلات. طبعا الترسيج كامر كانوا تبقو نقرنا أمبار مسامين كريارا كرنا. وحشرة مرة كورا القبيلات وشرتين عن سين سوق صو كيسين لين كره هيجو دعوتو قايبي كاتيم ويشرت. وحكروا شرى ينا كليات ألفين كم قابنا قبيلاتو. إلا كسي دجانا رقارة رقابو كهر ريسن ويكاد يعنى. قاكو دو حشرة ينا حتنا نقو دعوتي ورنا. aan gaarsiinay aan u tagnay aan qarkood heshiisiinay aan walaaltinimada iyo qodobada ugu waaweyn ee ka taagan halkaas aan u bayaaminay waxa way taasi waa mid aan anagu qabanay iyo dhalinyarada waa wax qabadka iyaga oo ay kaan saameynta ugu yeelanay qabyaalada ma oran karaan adoon ma santay dhawaan baad markii madaxweena qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu sheegay in gobolka Bandow lagu soo rogay سامي نعيب قبل كبندو قاسي وروكي نمرك اللي يقو سامي نعيب كويش والله كفت بندو قوى على الشيء لكن سميت صعري بعض النقاط حوية بندو قبل السباع حبينو نصارنا كلياته اسبوع مو قاري حوية انا نوح لقيري وان اترتيلين انا وان مكالين انا لا انت اي واحد كبيامي سابتها وحنو كورسوك انا جوابها كصوبي حطونا كفردقي قلياشا tabeed markaas wixii kasoo bayaamay oo ka soo iftiima baan u dabadeed fariisay rabnay oo wax ka qaba kareen laakiin si markii laayeen oo dib u dhacayeen bahalkii bandowgi markaas aanan waxan joojinay kulamada ayay dii habkan islaahayna samayn ugu yaraateen ugana hadashay oo uga falcelisay aadun ma santay madar saaxiibada waxay aad uga dhawaajeen in ay ka qayb qaateen qabyaalada gobolka tagnid idinku magaalada hargeysa joogtaan jaamacadda magaalada hargeysa ka dhigtaan miya looran karin waa ka gaabisan inay idu ku urur sameeyaan magaalada Hargeysa gobolki wax ku celiya aan saaxiib aad badan waastay Cabdullaahi way jirtaa aan saaxiibaday sidee ka dhawaajiyeen inay wax ka qabteen qabyaalada sayagu sheegeen laakiin anagu ma qabno wayo atusaarahan magaalada qeyrgaab ku soo xigtay ee xagga baaxadda way arifay dabka deriskaaga haystana biruug soo gaaray inaad soo baxtiiso oo wax weynaga ka geysato oo horo de la gaadho heeliyo hooba iyo wax kasta oo wanaagsan tii sida uu saaxiibka horo sheegay qifliga iyo ciil filmana sagdhiyo ma waa deegaamada ugu yar baan kara ergaabo ergaabo hoostaga ee gobolka ciil fiin garada darweyni waa meelaha ay aad uga taagantay ugu badanaa konton tii qurba ku baxay oo wax tii aan macquul ahayn waxaan oran karaa saameynta ilaahay iminka oo waxa soo dhibaatay gobolka taagan yihiin saaxiibaday leeyihiin waan u soo socona anigu wax tii midna ma arko haddaan ku sii socdo saaxiibka ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyay in uu gobolku u baahan yahay dhalinyaro wax ka qabata hadaan ugu jawaabi lahaa waxaan lahaa gobolkeena inta haysata wada aragti waa wada ej idii wasaaradda haysa nin maayar haya cid wax kala haya cid ka xilka sareysa haysa qof dhalinyaro oo meel boos fiican u hagaagsan oo baawar loo haysta horta ma jirto saaxiibaday mid kale ka dhaadhaasa gobolka in qabyaalada laga saari karo ma lama qabataa hadda adigu niyadda aad iska dhaadhaaso lagama saari karo oo weeyasha iyo adeerradaadii hore ku dhaqmi jiray anu mid aan qabo ma waana tal gobolkeena halkaa dhigtay baan oran karaa waayo yar yarkeenni waaweynkeenni inteeniba wax ka dhaadhaasay inaan gobolkeen aan qabyaalada laga safin karin waa arrin aad u xad badan waxa mid kale aan soo noqdo saaxiibka isbanaysna ka dhawaajiyay hadda dhalinyarada tawad bedel doonayso inaad xukuumadda difaaca kuma qurux badan because of xukuumaddu waa tan dooran dadkan maayrada iyo meesha odayaasha kale la jooga looma soo dhoofin oo gobolka looma keen intaas ka sharxday waa gobolka horumarka isagu la doonayo ninkan muxuu la doonayaa horumarku isagu la agta u leeyahay u doonayo muxuu ugu baraarujin waayaa
بجت باكر الدولة حب بجت تسا عشورات يا ضد كم واحد نحوله لو قبل لي حقين ما نقدر كعشورته ووحل السويدي والسويدين وبعد لأن يرى عن أودي إني وحصل الريان يقو وشيء إن لوب لنقادين حبل السويدي يدو تاتها لكن أستلين كان عصتي مش حبيس كجيل ما ين مش حبك الصور إن هرتها إلى ده حكومة تسلح حساب تنتظر أنت مش هيسا بقروح بقى وقت كل حساب تنتظر واحد تيس العادة سجل ما تين عشور بكا قاعدتي أتبغى ما سنت سؤال شديدك وصل نقطة إن إذا كم جلده هرجسين تبدين شوكتان كم عدد كليجتان قبل كوكفوكتين إن ميان لورا كروك جاب سنينا قبل ك ك مجلده هرجسان أورك سميسان قبل ك قبيلة دك هلا بندوبي مدحونا كهلا قيبة كل دونه قبل ك عبد الله وقت كم عدد تيس سؤال هذا سير فضل بالله وش جابك هلا وأيو قري جيبه ضو ولا ولا قاتمر بس ما لازم لكم عمل جد أور هالك لقى سمي فائدة مثري وأيو قبل كدحدي سيب برايد كارصني ببقول أورك دحتاجي ككيد دحتاجي نادو دمي كروي لو تشوي كروي وبحبي كروي من دبده كم غنم حوش شيء جاهز كش صاحب ضاح هذا كده واتشين إني كدهان قبل كأيدو كم جرد هركسة شوكتان حق دقالي حق دقالي هي أنا ذين أنت بدن لا بالانتيانو لأن يرك لدونه مجاز هركسة شوكتا أي لا بالمه بلسان دقال حسان ولي سو قارين محاد بالكورة ندقو مركز هرجسة شوكتو قبل كينات كسو تشيدو سامن عابي كوغولينا بسم الله الرحمن الرحيم أطلب من مسند هايوري عبد الله هرتها نيو تدكو واكلا قفسي بو فكرة فكر كدتكو نو واكلا دوينيا مقرد ان هدو قف وحسن ايو او قف او دهو ان انو ارنتا او قف بانشو ما اها دمان دليرتا ان هايتو هاي چام عدها بيگتا دمان تو بيان بيو دشاگن او واحي سمايين ان بلن فر ان دتكو نا een qofadiisii buu fikiray waxa la yiri baruurba baruur aqoon misan magaran eeda marka laga hadlayo een qof eed uu sameeyay dhamaan dadka kala oodan in dawal saarna anaga dhalinyarahan ka dhalinyarahan ayay nagama jecla gobolka yeeg in horumar iyo een gaaro yemeel sare waayo waa أنا أقول لفت جيوب علمي جيوب بريطانيا مركها دام علمي برانو أو إلى هين وانق ماشي أنا وبرانينا أما دوني نحن وحكي جبتي إنه قبل كييجا يدت كييجا إن أنا صنع أرتا إن اسمعوا كده وشي مدة حيد إن دت كا دنيارتا أيا له قبل إن حلمانه دو إن مركي إن أورها يقول لفت جيوب حلو بهين دنيارو حلقة بات واسع لكن لدينا كان لفتيجو ذي حلبانة أنا صادر ودد معها أجنبي تبي نجيم وتترك على هي لفتيجو يجي لفتيجو هذان يصير بس تفكا وفكرين أو إن ولا ركتي ده تدك حلك حياة ببدي يا دد كود هرتا إن بقولك بتطبعها كقريب قاعدة هرو مرجع قبل لا ما قال إن صالحان هذين سوق هذا إنه ما يركب بدرة ولا ركتي على شكر الدين إن وحنا نقسم بسمين ودكت هاي وحنا تمال لنك كتير ما يرد كانت كوات وحنا يرمي لما إن قبل كيس إن وحنا كسي تاب بلا شرف ما قرأت إن دنيير وحلا جاي عبارة دنيير تقبل كيس أنا جيني كبدون تاي تاب قبل كصاح حتى أنا إن وحنا يرمي هو دولد إن بقولك بتطبعته كقريب قاعد ما قرأت إن دنيير تونا سيدي ربع أرتها ولا فدور ما قرأت لفدور تحسنا إن مركها لجها ضيوا إن هرتا أرديك هم عاد لقتها إنكم كود هرتا واحد كقابل ما قرأت إن رونانتي متشوجان غريودي أما ضلك واحد شوجان هذا مجالك هلا ما قرأت إن إنكم كنوا واحد هرتا ضدك وقبلك عيلي كرا ضدك ما قرأت إن قفل بنو حج عليها إن إنه قبلك صار مرة ما قرأت أنا أقول إذا نجمع شعلة إن أنا قبل كي يكبروا مرة. آت بند ما حسنت. أوكي الملك استأجرت أنا وحسيك ودي السجارة نقوله بعد برنامج كني دوت برنامج كدوت ده حيقول قب قادني وأنا أدعو مهذرين يا قار كم إذا حبناها أورك هانصار أو كم إذا أفيانك أورك خال عبد الرحمن أحمد يقول بس ده كله مسؤول كم إذا مسؤول ده أورك هاسي قبل كسنك إسمان علي حسن وحسيت أقول أدعو مهذرين يا يقولنا قب كه برنامج كدوت ده مبارك أحمد علي يسيدو كله مدن احمد مدن ايمان هيرد
أدبوا ما سنتين دمان تين سلام الله عليه فرحب برامجكم حسوا يدلوا سواتين يعني عبد الله يسعدي عبد الله يدور أيتني يكون أنت دمبو حسنات كتيرة